wasiirada iyo xildhibaanada guddoomi ku-xigeenka gobolka mudug isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee halkan isugu yimid maantay magaalada Mbeyra. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dhammaantoodna. Waa salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan kala soo qayb gallo munaasabaddan ama shirkan. Ujeeddadiisu ay tahay in lagu xalliyo dhacdadii maalintii dhaweyd ka dhacday deegaankan ee dadka walaalaha dhexmadhay ee khasaaruhu ka dhashay, in wixii halkaa ka dhacay looga wada hadlo, daawana looga qaato, horena looga socdo. Munaasabaddan la isugu yimid, aad baan ugu faraxsannahay inaan kala soo qayb gallay, aniga iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale kala duwanba. Waxaan kaloo rabaa inaan aad idinkaga mahadceliyo isimada iyo odayaasha iyo waxgaradka kala duwan. Dhacdadaasi markii dhacday, tallaabadii aad ka qaadeen ee aad ku xakamaynayseen arrintaasi inaysan fasas yeelan, hadhana yeelan, ee aad meesheeda ku qabateen. Waxaan kaloo mahadcelinayaa maamulka gobolka iyo kan degmada iyo booliiska Puntland oo iyaguna tallaabo degdega markiiba qaaday sidii lagu xakamayn lahaa dadkii walaalaha ee deegaanka dhulka la deegaameynayay isugu dhacay daraaddeed. Waxaan ka tacsiyeynaynaa khasaarihii ka dhacay halkaas. Marxuum baa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Maanta kulankan halkan aynu isugu nimid wuxuu salka ku hayay waxa weeye dhacdadaas halkaa ka dhacday ee afkeeda hore la qabtay in dabadeedana la dhammaystira haddii la ahaydna, in laga wada hadlo wixii meesha ka dhacay, in dabadeedana la raadiyo haddii la ahaydna. Waxaynu ognahay maantay xaaladii hadda meeshaan arrintii dhacday ama dhacdadii ka dhacday sidii la xusayba waxay salka ku haysay dhul la deegaameynayo. Deegaameynta lagu samaynayo dhulkuna waa dhibaato guud ee ka jira dalka Soomaaliya, khaasatan Puntland ka jira. Waxaynu ognahay dhulkaas isagoo bannaan oo u baahan dad dega ayaa haddana dadkii waxay isku dilayaan ama barkad kanaalkeed ama barkad meel laga qodayo ama geed meel lagu talaalayo oo naftii ay taas kala qiimo badanta. Waxaynu ognahay dadkii inay si gaara loo kala shinsanayo dhulkii oo geedihii xataa la gaaray in rinji lagu dhigo meelo badan oo dhulkan ka mid ah, iyadoo haddana dadba uusan deganayn, nacfi gaar oo hadda loo haysanayana uusan jirin. Innagoo taa ka duulayna, dowladda Puntland khaasatan wasaaradda arrimaha guduhu waxay hadda gacanta ku haysaa siyaasad haddii la ahaydma la rabo in lagu xakameeyo arrimaha la xiriira magaalaynta ama deegaameynta dhulka. Waxaynu ognahay deegaameynta dhulka ee iska baahaya arrimo badan oo ka dhasha, waxaa ka dhasha xaaluf, waxaa ka dhasha dadku markii xaynba meel degto inay adkaato dadkii in adeegi lala gaaro, ama caafimaad ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama waxyaalihii kale ay u baahnaayeen ha noqoto aasaasiyaadka. Marka insha allah inta siyaasaddaasi ay hirgelayso, waxaa layna ka rabaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka kala duwan, maamulka gobolka in la iska xilsaaro arrimahan inaysan soo noqon haddii lahayn, in la iska xilsaaro wixii horey u dhacayna in dawadooda la raadiyo, arrimahaasna aysan soo noqon. Dadku haddii meel la degayo, deegaan wuxuu deegaan ku noqdaa dad, deegaan wuxuu deegaan ku noqdaa dad. Qof hadduu keligii rabo inuu meel dego, dadka kalena iska ilaaliyo, waxa weeye meeshaas magaalo ma noqoto. Hadduu qofku magaalonimo u fakarayo, waxaa la rabaa inuu sidaasi ka duwan u fakaro. Marka waddankeena waynu la soconaa, meel walba laba qol baa ka taaganayo, ama hal qol keliya, ama hal barkadoo meel ku taalla. Arrintaas waxaan rabnaa insha allah siyaasaddeeduna waa imaan doontaa inaynu aragti taa ka duwan yeelana haddii lahayn. Walaalayaal, kulankan maanta halkan la isugu yimid oo sidaan marka horeba xusay ay tahay dhacdadii halkaa ka dhacday in looga wada hadlo laguna xaliyo, waxaan rabnaa isimada iyo odayaashu inay si gaara isaga xilsaaraan dhacdadii wixii ka dhashay dhacdadaas khasaaraha ahaa, sidii looga wada hadli lahaa, loogana dawoobi lahaa haddii lahayn. Isla mar ahaantaas iyadana xilla iska saaro dhallinyaradii oo arrintaas daraaddeed isugu timid meesha.
markii dambena la kala jiheeyey in la dhammaystiro kala jiheynteeda haddii lahayn. Arrinta la xiriira dhulka, sidaan xusay, dowladduna insha allah doorkeeda qaadanaysaa, doorkeeda ayay qaadanaysaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad wadahadalkaasi uu noqdo wadahadal horey loogu socdo dhinaca nabadda haddii lahaydmo oo lagu adkeeyo. Waxaan runtii aad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba bogaadinaynaa, iyadoo xilli duhur ay tahay, haddana meelo kala duwanna laga yimid, in loo soo tacjiilay isima iyo odayaalba iyo maamulba mas-uuliyiin kala duwan in arrintaas haddii lahayd maxaa laga gaaro. Annagu mas-uuliyiinteeda halkan joogna, xildhibaanada iyo wasiirada, howlo kale oo na dul saaran daraaddood, waxaan rabnaa shirka inaan idiin furro haddii lahaydmo, insha allah idinlana soconno, idinkuna soo noqonno haddii lahaydmo. Laakiin shirka aad idinku si hoose oo dhaqana haddii lahaydmo aad u gashaan, wixii dhammaystirkiisana insha allah qayb baanan kala qaadan doonaa haddii aad laydmo. Shirkuna waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.